waxaan u gudbayaa markaana Aqil Hassan Cilmi Kaarshe waxaan codsanay sidii saaxiibka Cali uu u yiri hadalka midna waa la yiri midna waan ku raacnay weeye inaan laale iyo intii hadashay Cabdiraxmaan waxay ka hadleen kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo wixii uu soo qabtay anigu waxaan rabaa marka saddex qodob oo gaagaaban inaan arintayda ku soo koobo waqtigii oo ciriiriya daraaddiis kow Cabdiraxmaan waxaan leenahay hambalyo hambalyo aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaynaa uguna faraxsannahay ummadda soomaaliyeedna waan u hambalyeynaynaa halyeyga ay reer galmudug u soo saareen haddee maadaama la yidhi 4.5 beeshii uu gaar uga soo baxay aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa korna allah ka dhigo aad iyo aad runtii arrintaasi farxad cabdishakuur cabdiraxmaan cabdishakuur kuma eka farxad soomaaliyaad soo saadheen shaqhsi lagu tilmaansan karo oo lagu higsan karo ayaad soomaali u soo saadheen ma aha ama qoys ama degaan ama gobol midna cabdishakuur waa ka sarreeya ummadda soomaaliyeed baa ilaahay u soo saaray waxaan dardaaran iyo talo u gudbinahayaa ummadda soomaaliyeed xildhibaanada na matali doona haddii ilaahay idmo iyo odayaasha iyo degaanada xildhibaanadu ay ka soo bixi doonaan waxay soomaalidu tidhaahdaa kor waayeel waa wada indho waxaan ka codsanaynaa sidii beeshii hoose iyo reer galmudug ay u soo miireen waxgaradkoodii iyo culimmadoodii iyo odayaashoodii iyo maamulkoodiiba inuu ninkaasi soomaali badbaadiyo inaad adina ula qaadataan oo lala soo dardaarmo xildhibaanada xildhibaanaduna inay ilaahay ka baqaan oo aysan calooshooda iyo dhuuntooda aysan talada ka dhigin dalkayaga khayraad badan baa noogu jira qof macna leh hadduu qabto qof waliba meesha uu jooguba ku dhargaaya asagoo aan naarba aadinba marka intaasaan anigu warkayga ku soo gaabinahayaa cabdishakuurna waxaan leeyahay shar iyo shaydaan baa allaha kaa xijaabo meeshaad u socotidna allaha kuu fududay.